السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأول شيء أيان لول وحمد الله أصحاب جنل كي وكحيرن ما أنت وبرامجك عن تكرين تسود دوادة ساك وحك بلعبنا وحوا قد اللي يدين سو قلين جري لكن ساك إن شاء الله قريع عكس وبلعبنا هنا قريع إنه حمانت كسم سنة هنا بانكيك بانكيك نكاسة سمينا إن شاء الله يو أكون يعانو haddu ilaa yiraahdo caanahan waa kaasaa ku 2% waaye iyo ukuna insha allah nooga sameynaa iyo waxaa kaloo sameyn doonaa laba noocan quraacad u sameynayaa french toasterna waa sameynaa insha allah grapekaas iyo moos ayagana waa organic saa u jeediin insha allah iyo rootigaas madow ayagana insha allah iyo ukun french toaster keenan waa diyaarsanaynaa bankeegana waa diyaarsanaynaa intaasaa meesha noo taalo insha allah quraac yar oo fudud aan rabaa inaan kasoo tuuro hadduu ilaah yiraahdo marka french toasterka ku hormareyna hadduu ilaah yiraahdo ila socda asxaabta insha allah ila socda asxaabta waxaan ku hormareynaa bankeega hadduu ilaah yiraahdo insha allah halkan waxaan ku shubanayaa burki bankeega ukuna ku darsanaya caanaheen waa ku darsanay insha allah soo qasanaynaa marka insha allah waxaa burki bankeega waa kana waa noo soo qasay waa ujeedin insha allah birtaan aan ku samaysanaynaa hadduu ilaah yiraahdo halkaan ukuntii oo waxaan ku shubanaynaa aan french toaster ku diyaarsan lahayn laba xabo ukuna halkan ku shubtay insha allah in yar oo caano ana wax yar wax badan maaha adi laba qaada camal oo caano ana oo ku shubay insha allah intaasna waa isku garaacaynaa rootigina geesaha kasoo jarjartay waa kaasaa 4 xabo rootiga geesaha maaragtay midka slice waaye rootiga marka geesaha kasoo jarjartay iyo sanan insha allah waa diyaarsanaynaa hadduu ilaah yiraahdo intaa markaan isku garaacano dabka kula tegeyna insha allah labadooda waxaa hal mar inay iga soo wada baxaan insha allah insha allah rooti slice ugu horeeya soo qabanaynaa ukuntaan dhex dhigeynaa insha allah saa aragtiin marka waa kasoo saaray insha allah daawaha saarayna inaa ujeediina jecla insha allah dabkana waxaa waa medium ka dhiga insha allah bcause rootigana waa iska diyaar ukuntana wax saasoo karisa ma u baahno waa ogtihiin marka insha allah insha allah idinkugu dhoweeyo na aragtiina jeclahay insha allah laba slice sameeye labada kale insha allah waxaan ku samaysanaynaa slimming qorfaha shiidan insha allah labada kale ku samaysanayna 4 slice u ahaa insha allah ila socda bankeegiina waa kaasa saasuu diyaar loogu yahay insha allah ila socda sagan labadii hore waa ka saar laba kala ku shubanayna insha allah hawa waa easy waaye birtaasaa ku samaysanaynaa birta adaa haysana qasab maoho daawaa xataa ku samaysan kartaa insha allah kii kala saarayna maaragta oo qorfaha shiidna lahaa insha allah asagana noo soo baxaya hadduu ilaah yiraahdo bankeegeen kalena wuu noogu jiraa marka moos iyo maaragta greebki aan saarnayn aan korka oo sharaxan lahayn
diyaarsanaynaa insha allah waa ku soo qaadanaynaa. Asalaamu calaykum. Waa kanaa alaabti saas inoogu maaragtay inoogu soo dhammaatay, korkana waxaa uga darsanaynaa maaragtay sirabkaasaa ku darsanaynaa. Waa ujeediyeen quraacdeena saasay diyaar noogu tahay. Ujeedaa bankeegii laba noocaan ka dhigay, kaas ma saarin qudaar korkii, fruud ma saarin korkiisa, maarat kanna moosaan saaray iyo xabad yar oo greeba kusoo qurxistay. Kanna waxaa waaye french toaster keenin, korkana waxaa uga daadaadiyey maarat laba nooc waay, midna silimana ku sameeyey midna ma ku sameynin. Marka korkana waa uga daadaadiyey, isagana maarat wax yar waxaa ku darsanaynaa oo sirab insha allah. Marka saddex noocaan ka dhiganay, kaas batar leh korka ka saarnay. Marka waa kaasaa walaalayga jeclaa saasay noogu soo dhammaatay. Asxaabta janalka cunto karinta iigu xirneed wiilashaydii gabdhahayga, ani sida hore marka hore idinkugu sheegay, waxaa waaye maamooyinka waaweyn shaqo igu ma laho, qof walbuu sameyn karaa oo hooye. Intaan gabdhaha yaryarka ah waxaa waaye maam ayaan luul waxyaalaha ay ka duuleyso, waxaa waaye waxaan rabaa gabar yar oo waxba ma karin karta la dhahayo inaan arko ma rabo. Insha allah gabdhaha yararka ah insha allah ugu faa'iideyna usoo geliyey. Gabdha ayagoo yar waddanka imaadeena jiraan maasha allah, oo waddanka ciyaalka badanaa waxbarashay mashquul ku yihiin. Habreer waxaan idin leeyahay, hadda markii la guursadana way wareereen ciyaalka maasha allah. Marka inkastoo gabdho badan oo cunto karin ay soo geliyaan ay jiraan, waa laga faa'iiday alxamdulillah. Qeyr badan gabdhahaas ilaahasi gacantooda ilaah u barakeeyo. Inkastay sida hore ciyaalkeena ahayn wax barteen cunto kariska gabdhihi ay barteen, laakiin insha allah waa wada dadaaleyna. Haddaa hooyooyin nahay intay bartaan gabdhaha cunto kariska, wiilashana kama marno ayagana iskaabulada ah. Habriirtiin waa kana waa idiin soo gelisay, waa quraac fudud adoo sii baxay shaqada samaysan kartaa. Ma igu qaadan maalinta iyaga quraacdan aan sameeyay iyada dhan ba 7 minute ma igu qaadan, xataa 6 minute iyo wax yar sakana yar igu qaadatay. Marka adoo sii baxaysaa samaysan kartaa, maxaa la maalmaha guri joogtaa samaysan kartaa. Gabdhaha kuwii maaragtay la qabo maasha allah, caruurta u sameeya, odayaashiin u sameeya, kuwii la qabin hooyo aabe u sameeya, maalmaha fasaxatiin oo guriga joogtiin, waa maasha allah quraac ah alxamdulillah. Saasaa idin kaga tegayaa. Qadadin way noogu dabixigaysaa, awal habar ayaan luul qada bise idiin soo gelinaysa, laakiin maanta maaragtay quraacna waa idinkugu soo qabtay insha allah. Hadduu waqtiga ii saamaxo maca alcasariya idinkugu soo daba qabanaa insha allah. Marka waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Janalku waa janalkiini yaala dhaafi janalka, hala subscribe garee dadka igu cusub insha allah. Gambaleelkana furta saa u aragtiin ayaan luul waxyaalaha ay soo geliso oo lasoo dhawaada idin leeyahay. Wiil iyo gabarba dhalinyarada ii soo dhawaada insha allah. Waxaan idin leeyahay commentiga wixii fariina ay qabtiin commentiga igu soo qora. Commentiyadiina qurquruxda badan waa idinkaga mahadcelinayaa insha allah. Barnaamijka cunto karintana noo sheer garee hadduu ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. insha allah. Hadda saliidii aan insha allah ku shubanaynaa daawaha. insha allah wax yaro saliida ku shuban ila saacda xir xir hooy ish. Waxaa waa asxaabaan wax la tusinayaa, waa idiin sheega aniga kuweyga ugu horeeya kuwa maarata cunto karinta la baraayo. Gruub qaar way yaqaanaan, kuwaan aqoonin insha allah waa la tusinaa hadduu ilaah yiraahdo. Marka xabadii basasha eheedaa kusoo darsanay hanoo soo guduudato. Markay noo soo gududataa isku soo laabanaynaa hadduu ilaah yiraahdo insha allah. Hadda saliidii aan insha allah ku shubanaynaa daawaha.
إن شاء الله حيرو سليدة كشبان إلى الصعدة حير حير هاي إيش محاوة أصحابا محلطو سينايا وإذين شيء يعني كويغا أوه رايكوه مارتو عند كارينت لبرايو جروب قال ويا قال نكو عفوني إن شاء الله على السنة بإلهي راهو مركا حبدي بصش إيه هذا قصو درسني هنوصو جدودته ممكن نوصو جدودتا عسكو صلاة وانينا هدو إلهي راهو أنا بس شيء ساسة ما أعرف أوسو جودتي إن شاء الله كنا قدرنا شيء تنسي أقدر سامي إن شاء الله هكو درسنا هنا بردي راسو جرجرة حبت بردي وشو يريري واجبكينكي يبصشي يحبت بردي ايه انت هشكو فران وشو صلاوان هنا هاجير يكو درسنا هنا إن شاء الله تاسا وحير قدرايا فرهوي كان نواعرفين أساقن وحيرا قدرايا كان نواعرا قدرايا إن شاء الله كم كم بدينا يبقص أنا زائد اللي حيرة قدرة أستغنى وعصبو وحيرة بينا قدرة قص وحواجيات أستغنى أنا عني اللي وقدام بينك وحارة وعينا قدرة قدارتان جديد قدارتان قدرة إن شاء الله إلى الصعدة تايس كسو كران واسو سولاوان اينا بكوس عيش كوح لغوعنا عربنا انو لعان نو يشمر كوان اي اي تسو كرتو ان شاء الله سانو نوغو سو كرا يمارتي چيكين كيني يو مرقي دبكا قدارتي وحاس قدر سنني انت ان شاء الله داو كلا سو سارتي وحان روا ان شاء الله عيش كيني انا مارتي انكو دياريو هدو الى يرادو الى السعدة سليد يراميش انو كسو شبتي بدي أوري سامك سارة إن شاء الله دي بقى دبي إن سبعة سبعة ده كلام ربعين وين نقضه مرك إن شاء الله واسك صلاون هنا إلى الصعدة إن على عبتين كلام هالكاسين أو كريسة مرك ديار صو نقطه إن شاء الله واسك صلاون هنا دولا يراد إن شاء الله واكاسة قروح ده سو نو صو بحاي عيش كمرك دب كله علي مارد سبعة فريش وكله هذا للدبي عمل أود دمايا ما شاء الله. أني مركع عيش كسوق الدب دب وعليا. عبدي أنا كلا سعرنا هنا. مكساسة قوة هنا إن شاء الله. وأجدين ديار نوي هاي. تبي جسنا هنا إن شاء الله. إن عيش كأني نوكاس. إن مركو حكود درسنا يا هدوا دجينا يا. ماينس iyo kajab maarif yar oo isku jiro xogo yar basbaasna uu leeyahay kulaal yar ku jiro
كان قرقة أو قدر سنة إن شاء الله كل حد راعي أنتو دبك سعرني هاي كوز تيست معانو يلا يا إن شاء الله كان ديار موتة هاي إن شاء الله واسكسوا لعبنينا واسكسوا قرنينا مركة وكاساس الديار روبوت هاي وصوق قري وأجي الدين إن شاء الله وحمد الله أصحاب جنب كي كحيران قبل هاي جيبيل الشي دي بو إن شاء الله وحاوة عمتا أصفدو تساس وقصو طورة إن شاء الله دو إله إيراد وحلسكو ده ده هاي أني قمرا بسايدين شاكي وكاس جيكين كي إيو قدار تيواكواس أنسكو سو كريب عيش كي نسيد سبايد وكالاوسو سميسا لركين وكا جيس كنوغا سارن بس هدم حانو دي من عبتان كين اللي قادن هنا ان شاء الله عافيمات ان شاء الله كوكو عن اله نقدقو ان انت هيسن اله السيو ان كومنتي ان شاء الله وحفرين يوصو ريبا ان حالا تنم سسكراب غري قنباليل كفورت ساو اركتين هاب ريان لولو حيالا ايسو قلسو ان شاء الله عنتو كارنتين انما انتو حاواي قادو يو قريع لوضو واسكوكين صوت داري وقتی هدو ایسا محن عصریه نیش الله وای نکو صادری دونه هدو ایلاعی را دمانت مرک واکس او حالا حالا لایک کریو لایک حالو قبته کامنتی حالا ساقر انشاء الله وی حفرینا قبتن ماشش ایو صریب کامنتی دی نقرح دو بدن ایدو علی نماش الله وای دکه مهد علنا یا اصحاب جنر کیو کحیران سر دواده این لایه های هایا دو اوجه دین هابر روی صاد داشت جکه دی صاد گشه ایدی کنه که عکره انشاءالله مقاعده هایا وحلاک دلبنین او بر اید که هلس که دعفو و اوجه دین مرکراشین که هابر تین ایک صاد تورتی مرک انشاءالله وحاید الله السلام علیکم و رحمت الله و برکات محاوا عصریه دینی مرک خود دو قبسن اینا و ایان لولو مرک لیدین سال عبدتی که که عصمه سن اینا انشاءالله عصریه کدیگنو کیر سکر انتو که سنا هاف عانه لو حبا اکونه بیکن باور هف کس عانه این تا این لایک اصلین و کود درین انشالله یه وحی رو هیله این تا ساز کو قصنه اینا انشالله مرکیل سعده هف کس لیدن و کود درین انشالله بکیری سکرت کود درنه کیری کاس میگی سوای لابد حب اکنتا کودر اینا انشالله ای که دی واسکو سلامه اینا اکنتا کودر اه واسکو سلام قن اینا انتا دو با وحدا انتا اکنتا کودر اه واسکو دیابر اینا معرکت حال اهال کس میحد اینا کلی اسکو سامین ای تور های کوان هل قادو بيكين باودر كينو طريق قادة داس ايه انتانا السودح قلنا وايدي صلابنا واسوق قصي سدح داس ماركتي كوسا كسودي سدح قيبوت ان شاء الله هل كان برا ايو جروا كوفيت سنينا ماشا انا سوق الانجري ان شاء الله باقول يوينا بركو قصنا كان ان شاء الله مركان دياري نكشو بدونا واكاسا سليدة دبك نو سعران فليدين منكي نو سوكولو لاتو وكل حيثنين كحكا ان شاء الله واكاسا وافيدي ساسا نقصو جرجري ان شاء الله سليدة كوريذنين وان اسكو سولابنين ما انت كاميرا دي هدا ستوصلو وجيدين وحماركت او سفي عن لو فهمي واه لقرا علي هادو بكوز شاقذن واها يا كاميرا دن مارت ودوبا يقرا علي هادو مرکی شالا واسک سولابنینا و اون جدین یا کی اورین واکن واکه سازاری اون جدین کی کلن واکه ویوجرا کی اورین واکه سا واکه سویبیه نکادمیو واسک سولابنینا صاحب تو واکه اسکا کلیساس و دیار نو نقضی انشالله قیبت کن هر کسی نو جرتا ماشاءالله آدو اجلع سنی های دریم کرتن و هکس آدو اجلع سنی های مرکه و حام کلیه کفه گذا و کعبی کرتا شاه کرتن کرتا و کعبی کرتا ماشاءالله و حدیه ملهن عانه مرتیال کوکل عانه کسیا گلبتیو کلا دکوب کوکل عانه کسی سید آدو معین های ماشاءالله و نجلع سنی های
وانا فضيت واركيسين ولو حجعلا ان شاء الله تريب كليتو او كاميرا لي دوباي او ستايب باي ستايب اتسفي عن واركيسين انا ايدي كوسو قليو ما انت اي تنك مساو ملايين اتسفي عن ما واركينين كما بوغن كرتين مركا واكا سبحان الله يا جنال كوا جنال كيني سودا دوادا قبدا يويلشي ان شاء الله ما انت وحا قراء يو قضا يعصري اسكوكين دبا قبتي وكاس ان شاء الله وحان اذن الله يسور دوادا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.